وفتي هجامين يو سيركو حيجين كوسارد الجديد كي يخرمرين تجدد كسومالي لان أين وهلين ين ماريا هاي الدو دوين كسومالي لان برسب كجبل كسناج حبناها جود إذا أورو كدير إيه جعنت كوايا دسمع وضد طبعا مضح دقمد يوم مسؤولين كله أي ساكا كرمي رايح الكاي مرة يسود اسمها وضد طبعا وبله يودن بيه أي جعنت كوايا دسمه هذا أورو كدير إيه فديجي سو يهاي مقالة لندن إيه وضن كإنجليزكا كاسيو جودومية ويهاي أحمد نور عمر شباب لغورين واحد اسمها وضد طبعا كور بحيي حلد من عسى ورسماء ان وددن هرتكو وطبعا وودقرن ود بلد ما وددااسي غير دانك بعدي وها غعان كغيستي قولا قربا جوغا او كوبهوباي اورركا ليرادو ديد ولينا غعانتا كو هيا شقالها كشقينيا ديفتا ير ايسيا ان وحانو كسو بلوناي كارين الا اي كارين بل يشان يطبان عشو ايانو انتا سوو ودني يدو عقبادة بدن اي جرين ان تلاحان كزو جيدين لها ودادو مرها دي وداد غرانت هاي اناد نگا كابتان وحي اوود دي يدا كاترا بدن سيدا معداد كاسو كالي سيدو كالينا وحا يقونا هالكاسي كاد لي حبنا يسوكو جرا انجن رو مدح دقاميد وح غرد كاد ديگان كا يمسوليين كاترسان ورو كاديد اي قبل كاسناك iyadoona halkaas Yasmin Yusuf Muuse oo kamid ahayd xubnaha halkaas maray ay dahabka xidneyd ugu deeqday dhismaha wadada tabca intina dulka ka shaqeynaysana dulkeenii baynu ka shaqeynayna inta aan doonayna in halka baaq u marinaana wadalkeen wadadkeenii waxaanu leenahay jeebabkiina oo kaga soo qayb gala insha Allah leeyir waxa wadada yar wadada way mi ku geysaa anigu wax badan ma bixinayo kuma faanayno insha Allah inaan wax bixinay laakiin muhiimada aanu jeednaa waxa weeye wixii yaraan dhiibay wuxuu buu tar doona maanta waxaanu ka gudoonay oo bixinaysa Yasmin Yusuf Muuse ee Ilaahay baan uga baryaynaa inuu meel sanadka xasanadka ugu daro iyadana khayr baan u rajaynaynaa dadka kale iyo gabdhaha kale iyo qurbajooga iyo qulqulajooga baa waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagala tacaalaya waxa kowka wadada tabca ugu horeyntaan wax kala qaban biyaha wadada hadii biyaha laga hago waxa muuqanaysa ifafale inay wado noqoto tayale runtii shaqo fiican baa la qabtay shaqada u hadheena shaqo yar maaha waxa u baahantay in culays iyo jahdi lagu geliyo wey deganaha waxaan u nahay diyaar wadada wax ka qabashadeeda iyo inaan xoog iyo xoolba isla barbartaagno ku bixilayna xoog iyagaana ku bixilayna waqtiga iyagaana ku bixilayna inta waxaan ahayn marka qaranku iyo dadweynaba in laga qayb qaato horumarkeeda iyo wax ka qabadkeeda ayaan ku boogaadinaynaa dalka iyo juhdiga ballaaran ay geliyeen ay ku kaceen muddadaas taay wada 12 kilometer ay sameeyeen horta aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa horta qurbajooga iyo qulqulajooga ay doontaan noqoto waxaan baaq ugu diraya in loo saro kaco wadada tabca maanta qolada halka maraysay dahabkaana waxaan halka baaq uga diraya nin dambo halka dahab ka soo gurayo ma jiro aan halkan dhaqaalihiisa gelin wadada tan tiirkan waxaan leenahay iyo maareeyaha dee aragtay qeyla dheer naga geeyay gaadiidka iyo maxaa jira wadooyinka wayna la shaqeeyeen aad bay noola shaqeeyeen talooyin badan bay la siiyeen waxayna siiyeen waxay ka sameeyeen documentary bay ka dhigeen meeshii oo injineeradu way yimaadeen loor jeer bay ku soo noqdeen aad iyo aad buraale iminkan waa ninkii warbixinteeda siinayay waxaan aad ugu mahadnaqayaa Axmed Nuur Umar Jabaabul iyo gudida uu hoggaaminayo iyo anjooga aad baan ugu mahadnaqayaa wax badan buu taray wala dadaalaya ninka iyo ragga la socda gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland barasaabka gobolka Sanaaga iyo maareeyaha ee wadooyinka Soomaaliland oo wadada tabca u ballan qaaday 75 foosto shidaala wadada tabca balin la soo indhindhooyo xaaladu halka marayso waayo wardhagoodka waxa ka qiimo badan aragtida la soo arag dhibaatada meesha taala iyo hawsha ka socota labadaba la soo arkay madax meel ka sarreeya la saraxa ma jirto qolada maanta ila joogto waa qolidu hawshan lahayd aynu hayno waa wadooyinkii waxaan leen daa wax aragtay waxba la idin sheegi maaye waxa la idin ku sugatay waa gacantiinu baan soo eegayna anagu gobol ahaan iyo deegaan ahaanba waanu isku tashanayna horta xoog iyo xoolo mid waxba kala hadhi mayno war wadada waanu idinka abaal gudaynaa nin walba waxaad ku darsan karayso ku soo darso warqad baanu soo qoray aan lahay gaariga jaad sida ee halkaas soo maraba $10 laga qaado iminkana waa ku amrintii
استوس معها واكو طياشو قف مركو انتو حنا افرو واركتيف كو هيو محاد مالس الى هي بين له اي وحنا دو همبلينيا سدا ودد لوغ شقيهي 12 كيلومتر مانتا مريسا وحنا همبلينيا غديدا تيب ديد غربة جوكتا او رنتي نغا عاوساي قلبكا سدا اينو ودا اوغناي غربة جوكتا سناك ما غوبولدا كلي اد بي عاوسا وانا كسين كو هينو لكن انغا غوبل كينا وحن ملي انتو اوغو واويند وانتا اينو كينا هدا هلكا تالا وحن لينهاي لمان ومد غير سناك مد حوله له اي مد ذهب له اي مد غادي له اي مد او تايبنا ودده تبع وا هلبوله هل عاويو انغو كهاي دوودوين كماركانو نهاي ورته وحن اوغو هريسين ان ان قلبك بلش دقاق ايو سونيا شيدالكيسي هدي الهي ودده سينو وحن ان شاء الله ودي كو ريبي دونا 57 فوستو او شداله وحن يدين كو سو يدين كو سو دالي دونا هدي الهي وخي معداره ان قولدني قرب جوجتي سناك هدي ان ايمانتا اسو جيستين ان دلك و خو قبطان و دعاينا خير الله سيو ان هورمرينو مير ودده او دادعدا واخ بدن با نغا سو غلايا تي داب كا كميد سند كدن نايكا وسارد اهان او كو درنا بجتك لكن هدر نوغ ما جيرتو ليهي الهي كو غوليو هوشا ودان عبد الرحمن احمد السرستار تي في عرقابو.